دبي كم لي عمارة ما لي دارها مرايكن ما دقح يا بامي يا مي دهران كم قد السليدة isu soo bax balaaran oo laga soo horjeedo xadgudubka Ethiopia ee madaxbanaanida Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir iyadoo maamulka degmada uu dibad bax kala qayb qaatay shacabkan arisan oo isugu jira arday masuuliyiinta waxbarashada iyo qaybaha bulshada degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir dadkan ayaa ku qeylinaya erey ka dhan ah Ethiopia iyadoo shucuurtooda laga dhehan karay sida ay ugu arisan yihiin xadgudubka Ethiopia ee qaranimada dalkeena qaar kamid ah ardaydii masuuliyiintii waxbarashada iyo dadkii kale ee ka soo qayb galay ayaa dibad bax ka jeediyay hadallo ay kaga soo horjeedaan heshiiskii Soomaaliland ay Itoobiya kula gashay qayb kamid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliya Itoobiya ku dhawaaqadeeda inay badda qayb ka qaado miyay maankeed ku heynin in dalka loo soo rafaaday inay umada u geeriyootay dhalintu hor jooga weeye xooga dalka xaadir weeye badda inaan ciid qaadanaynin ciidaan xoog noogu faadeenin ciidaan daadansan karaynin Soomaaliya meel lakama baxdo cidiya ugu yarnaga ma baxda annaga sababtoo ah annaga usoo kabceeno waxaana bogaadinayaa gudoomiyaha degmada Yaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax waxaan leeyahay gudoomiye hambalyo waxaan rabaa inaan halkan ka qaado gabay yar oo ah daljirnimo Dubai kuma lihi cimaarad ma lihi daaraha Maraykan ما دغه خيبها ميامي دهرانك ما قده سليده ايتوبيا الهي بد مسينين حتى ايغو كفكل لاينه يرادان هرغيس مغا عرمه ويه ما عندها حتى اي بدوده دينا كميدايسيان سي ايغو اوغو سو هيكسن دونين سي اودمعي دونين مدن مدح وين انغو غان جلع جلع دن هلكاس ديق انغا غرب كاغا شعب كسوماليه انا هاي Soomaaliya nashal aanaga jahiliina iska celinay Itoobiya sabasabankii waad ogeydeen waxaan ku dhignay sabasabankii waad ogeydeen waxa ku dhignay maanta anaga aqoon iyo wax waliba iyo aqoon aan haysano uma daahayna Itoobiya madaxweyne waxaan ka cadsan lahayn jilay jilay mid aanan muujinin diyaarna badaynu iid maaha badaynu iid maaha talaha ku darte hurdano ma toosne talabada dunyada talahan ku darte hurdano ma toosne kaata shada adabu isku tiir sanada wadankan annaga ale ilaahay nagu makaniyay muslimiin aan nahay inaan la dagaalanno iska celinno diyaar ma u nahay diyaar ma u nahay insha allahu taala annagana waxaa nagala rabaa دورك أي كل هذا قال ودن مسلم هداي هميسو علماء اللي يقول لي هاي أنا قال ربا محوية هاي شعبه دورك اسمه محوية هاي وحوية إن هجا من شعبك يعيد ماذا هجا من علماء هجا من سان لأن هاي وأنا هجا من دونا الله أكبر الله أكبر الله أكبر وحنا وباقينا قديقة هي أدب حساب المرينة بلد النبض النوبل inay ka xayuubiyaan abi ahmed biladii hore lagu siiyay shakhsi nabadeed balse hadda uu muujiyay inuu hunguriyeeyo baddeena xoog iyo xeeladba sida uu ku heli lahaa qayb ka mid ah kadibna uu isugu ballaarin lahaa inaan buuga dhigno badaheena difaacno kama baaqsanayno beladaad falkinayso ka shalayda bahalow kama baaqsanayno dhaqankaaga xumaadiyo dhagartaada bilaashka waa midaan burinayno Itoobiya ha dhacdo Itoobiya ha dhacdo Abiy Ahmed ha dhaco Abiy Ahmed ha dhaco Soomaaliya ha noolaato cadowdaa la nay qabto Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar gudoomiyaha degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Fargax ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in Itoobiya ay qaadato taaka kamid ah Soomaaliya anaga soomaali hadaan ahay waxaan dagaal kula jirnaa cadawga qawaarigta sida madaxweynaha maalo hore ka dhawaajiyay 2006 faragelinta ay ku sameeyeen Itoobiya ay ku sameysay Soomaaliya waxa ka dhashay al shabaabta amaanta aan joogno gabagabadooda iyo dhamaadkooda aan maanta gacanta ku hayno in mar kale Itoobiya ay Soomaaliya soo faragliso
أولاً يرى الصوماليات لغو إلدوف صدو إتوبيا صومالي إن سوفر قلينيس مركة لقواريك فرصته هلان رالي كمنهن رالي كمنهن إن فرصتك للو أبو رعادو إتوبيا أو أبو رتحو هاي قواريك الشباب وحان هو أرقنا إن كسوهر جيد إتوبيا نواد إيست أفريكا إن مان أفريكي يدون كبين كسوهر جيد هو أرقنا أنا قبل كان إيست أفريكا وحان ديارونا صومالي دانا إن نواد كولانا ولانا برواقة كولانا ولانا وحان ديارونا هني سي البحن مالا إنا وحوالبو خلاف ويما لو قدبو لكن هدي نقول كلفان إنا كلها برنو دقال إيو أنا واسن غارة لو يكون لحدي هدي صومالي إيمدين وحنا كرقب سدوا لوجيا 770 وحنا كرقب سدوا لوجيا إتوبيا أنا يمر هدي اسمه برنا إنا أنا نبضا ديارونا هني إنا دوني دي أفريكا بكل عيشنو لكن مرنبا مو أقولين دمع إتوبيا تعاكا كمي دلولك صومالي إنا كو قادتو waxaan ugu baaqayna walaalayn wqooyiga wqooyiga Soomaali waxaan ugu baaqayna hadii aad 20 km u maleysid birta 200 km isku bedelay maanta hada soo dhaweysatane maanta hada soo dhaweysatane birta lagu sii faafa mana lihi sharci caalami ka celin karo mana lihi awoodaas kaga celin karto marka marnabad raali kama naqan karno hadii aanana Soomaaliya raali kama naqan karno dadka Soomaaliyeedana anay in dhulkeena la iibsado raali kama naqan karno وحنا كحجنا هنا دمنا وأوكتين تدك الصومالي ذو حير رالك النقواين قارهم وغويجا إن نكتة إن نكتة عدان كأمر رجال بيت كأكودا شو دوكود ما أنت أو ياشود وحي ديدين إن رالك النقلان هذه أو حنان زكريا أحمد موسى تي في الشباب الله مقدشو.